بسم الله دبا دوخوغن ايا ككعي ارونمدي هوري اي ساكاي سوقن او لوغو ماغعابا سوق ما محليم او كيا لدغمد غرزبالي غوبل كابرادير دبكان ايا اوغورين وخا لا شغي انو كبلاوده كدي مركي خونا كاتيرسن كوخد على الشباب اي قرح يوغن كخرين ميد كميدا بقارده سوقن كيا لا وخونا ان تاسي اي سببتي ان غبي هانبا او بس بيلا قائم انت بدن سوقن وخا غوبتي بقاركي اوغو وينا اي سوق ما محليم وخانا لا شغي ان كدواد هانتي تالي او لوو قياساي 300 او 1000 او دولار ان هلكان اي كو بس بيساي سيدو كلا وخا ان dabkaas uu gaaray qayb ka mid ah ganacsiga halkan ku yaalay ee gurmadka waaxda gurmadka degdeg ee gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn la sheegay saacad kadib inay ku guuleysatay daminta dabkan maadaama dabkan uu kacay waqti dadka ay hurhurdeen waxa hadda goobta ku sugan ciidamada ka tirsan laamaha amniga dawladda federaalka Soomaaliya qaybooda kala duwan sida booliska iyo nabadgudda oo gabi ahaanba warbaahinta u diiday waana in ay galaan gudaha ee waana sababta kaliftay in maxayatay aan fadhiga ku soo tabina muqaalkan oo cabsi jirta daraadeed ayaan muqaal kan fadhiin kugu soo duubayna sidaad arkaysaan dadkii ugu badnaa ayaa halkan ka qaxay oo goobaha ganacsi goobtan kulaha waxaan adag warbaahinta in goobtu ay gasho ee maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga saacad waxaan ugu sheegay in goobta aan la gali doonin markii aan goobta la simo oo gabi ahaanba la xaqana warbaahinta loo diin doono taasi oo ka dhigan in warbaahinta gabi ahaanba laga cabburiyay in ay tabiso ee qasaaraha baaxadda lahaa ee dabkan ka dhashay maadaama dad masaakiin halkan ay ku hanta bileen wixii ka soo kordha dabka halkan ka kacay shabeelle ayaan idin kugu soo gudbin doonaa ana soomaano idin kala soo hadlay goobta dabku ka kacay abka dahablas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application-ka dahablas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahablas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.